بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. وزيركا وسارد رما جدا يا ابني قرنكا وزيركا وسارد هولها جود وزير كوريجين كحنانة هولها برد سابكا قدومي كوريجين كسو صدر دار تونو هدي بارلبانكا لما وزيركا وحبر شدا ماريها قدومي مسماسوكا برد ساب كوريجينكا ميركا ماير رضا وما تعبد كريم نقضي ماير كي هوري عاصمة أما ماير كي هوري ماير رضا عبد الرحمن محمود عيديد رمتي إيو ماير كوحيقين كخضر حوغيا قودة دولة هوسي حلبان نضا قولها ديگان كا حلبان نضا يدي قولها ديگان كانو كم يدهين ما انتا يقود دم بيسو وحال كان رق بضان انكار كيو ونور سلام يحل اللي بان عبد العزيز هذا نبنه ابتقي حس شهر رك بدن هل كان يكفر ديان اللي بان احمد زياد رك بدن بهل كفر ديا الياس احمد ظاهر لما انت يعني اللعبه با انت جوك تبع شن يلا باتك اللي بان يو تطبيو تبن كان اللي بان او ان دمان تود ود السلام ايو هوغيه هوراي مكن اللي بانا دمان تين وان ود السلام يا هدا نينك تغون نينا قاتو ولا يصير غنينا لما انت وايد سلام يا صلاة دينتا هدا نقف في الله بسلام تا وتقال فضنا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا لما ان هبلها قالقا دو مركا شرفت لي يا لك كسو قيب كلي واي كم ديين مع هبلي مصرحين تاها سلام تو انت هاي قد افتو مركو هو الرئيس هو بهالنق مركو هو الرئيس حفلدن اله ويني واحد كابان ومهالنق اياه وحن ومهالنق اياه اله قوله ديگان كيگانو هين oo shalay uu noo ahayd markaan la wareegney 2012kii aanu maantana 2022kii wareejineyno ilaaha caafimaad qab nagu simay iyo cimri iyo xilki aanu sidii u haynay aanu maanta ku wareejineyna siday goluhu noogu doorteen koow ilaaha saanu mahadnaqaya oo la soo koobi karin abaalkiisa mahadnaqay ilaahay kasoo waxaan u mahadnaqayaa intii aan maayir ku xigeenka ahaa muddadaas oo 9 sanadooda koow golihii deegaanka ee iga dhigay maayir ku xigeenka caasimada oo golahaygan maanta ah ayaan u mahadnaqayaa inta ka nool inta dhimatan ilaahay u naxariisto waxa kale aan u mahadnaqayaa si gaar ah maayirka caasimada Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidid abtigay runtii aanu golahan ku wada jirnay markii horena ahaa xilibaanka noogu akhlaaqda fiican markii aniga lay dooranayeen maayir ku xigeenka noqonayay ilaahay u naxariistay maayirkii layla doortay يوسف ورسم السعيد بوها مركا الوفر يلا تكيك سدا هو يقنينا نينك قولة ايه بهاشا سياهين كرا يلا دماتك تيو عبد الرحمن بان سلوه واتامر خاتف الدونتي وكا بهاشي سياه هاي اخلاق دي سا جنتي ايه ميلا بدون عبد الكريم اسكش بهان با هده ايه دابتي اخلاق دا النقطة ايه احترامك اه دياد رمتي لابدو بو احترام بدين والله اماني جماها لابدو ينباد بو احترام بدين إن كيس لها اللي حبلوتك بعد عبد الكريم ما شوات كقاضي يو اسكا قاق وصوي احترام بدي يو اسكا لما يستال لقى يابا إن ما هدنقى يو هذا الكو يقل من إن ما هدنقى كبعدي واحد كلاونو ما هدنقى يا لما ان عدي إلا شقيسي واحدو ما هدنقى يا خير كي يجي بربر تاقنا واحدو ما هدنقى يا لما ان فاملي كي يقولن وايو هو الرئيسو لما ان هو يضي قبرنا يدا ولا لضي إنما يا هبل بين تان ولا لا ناي أي بربر تاجنا أنتي عن حل كاهي وحان المرني لا بكرين وسجع روج ما هذنا قيا كو مقالة هرقيسة أي دون أي صوت دورتي أي صوت دورتي نر مير كرجال كنقطة حل بان كنقطة قلها هاي دورتي إيو خير كي يجي مركي هروس كو خير راعي وخير هذا بلاد رأي يقولا وحكله oo aanu mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed mujaahid ka kan nool shan tii mujaahid runtii oo si wanaagsan intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa runtii maxamed si sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey odaytinimo leh waayeelnimo leh iyo mas-uuliyad leh iyadee nin ay idinku wada mahadnaq leeyda olode madaxweynaha soomaaliland aad baan ugu mahadnaqayaa muuse biixi cabdi ما هنلقاك بعدي كو
هدان واحد كير هاللي أمريكا وهريسا وحقبت كيوا يردو المريا ما يركع عاصمتا تشوغا إنا كتابنا يا وحان دولة هوسيا هرقيسا وحان هلكن رنتي يغنا كام بليين يا ورما هندق يا قوليه نقوه ري وچعير هو قامني كحيغان نكاها ورعد هلكي سو قارسيين باروكا سي قاتلي وقت قلنا قمول من إنا نقو عريسان عن كل بنيرا وحبا ما يقبلنين أنا قاو حا قبلني قولا هندن بنا وحان دوني أنا الوقت قلو من وحي قبتين ولا الشيكتان وحبا هندق عمبارين تيدو حمالي وناك وحا الله والله تقني إذا كوها قبطان بشيك الدوطان إن شاء الله تعالى يقرا آديات بانو قوهم بليينيا قولا ها هوري هل كيانو كو قادني شقالة دولة دوسة آد بو يرايين هل كان بالك شيك الدونا شقالة يرو مركز صدح لو قيبيا ميلا بيهايين صدح ميلوت بانو شقالي كان نقنان نقو شقابور إيهو سمين إن تهريب كلا تقالم إنا وحانو سمين قلب كار كيساني مانتا هل كاني وحي هان ترتيمالي تالو ريق إن ميل بنان وقف كده بورتا لوغو شيغا ونسو لوغين شري او كواي شري امي كانوا واركيسان هاركا انو كترنية قلب كفرا بدن ميشي يالا او انو كاكين ميلا ادو فوقفوق قلب كاسو دلنا او يهي اصد اي دولة دهوصل لدي وحنال كان سيقار اوغا سي مهان نقيا حلبان كا قلب كاك عان تكو هايي او حلبان سيستا ايو باشي اتنير كا استاق اتنير نيكا باشا ليلا وانيكي قلب كان استاقيا نيكا سيستا باعد بي قلب كا labada nimba ugu amaaneeyeen si gaar ah waa nimankii halka markaan qalabka keenay xid xidkeed iyo hawsheed iyo mas'uuliyadeeda aanu runtii nagala shaqeynayay aad iyo aad iyagana aad baan ugu sii mahadnaqayaa qalabka inta leeg dawladda hoose waxa kale wareejinaysa oo qalabka fara badan ee aanu meenta indhiinu idii macalli yihiin arkaysan kamida ee warshada asfal kale ee kara sharkiile ee wax walba leh waxa jira waxa ay nagaga nasiib bateen golahan deegaanku GIS ka GIS ka waxa uu noqday in ay caalamka caasimada Hargeysa ay la talaabsato in dhulkii la isku dili jiray dhulkii loo oran jiray laba fayl baa ka wada baxay oo runtii hadii geometrika marka la bedelo aanu anagana noohay dun xadhig iyo shaqakeeri iyo qabsad geometriki marka la bedelo ku kala dadka uu xumeeyaa aan runtii deecaseen labaad ka soo baxaysay anaguna aanu dhaliisha ku yeelanayni markaanu ogaannana anagii maxkamaddu baanu talaabo ka qaadinay runtii wuu yaraaday dilkii dhulku wuu yaraaday meeshuu fayl ka baxo fayl dambe ka bixi maayo magaaladiina sistemkeedii xitaa dadkii la oran jiray dowladda hoose iyo loo kala sheekeyn jiray dadka meesha way ka baxday waxa qofku isagoo Mareykan jooga ayuu halka aamka ka soo qaadanayay qof uu soo dirsanayay waxa la jeegaraynayaa qofka ID-giisa inuu magacuusu leeyahay had iyo jeer dadkan dibadda jooga baasaboorka magac kale ku haystaan kuwa halka marka halka joogaana waa magac kale dhibaatooyinka u badanay de qoloyinkii qalabkan nagala shaqeynayay way fadhiyaan Ibrahim iyo way yaabeen dad la wada laba magac leh runtii waxay ogaadeen in xaggaana mid kale la iskaga dhiibo xaggaana magac kale jiro in kaasu xitaa sistemku diiday de baalka labada magac diiday ogolaan maayo laba caseemoodna sistemkaasina waa dhaxal weyn oon ku wareejin doono golaha deegaanka magaalada Hargeysa way idii cayiman tahay badkeed iyo intee leegta baa idii cayiman inta wadooyinkeeda airportka anigu markaan ingiriiska tago marka ugu horeysa waxaad qaadanaysaa buug yar oo wax tilmaamaya waa magaaladu waa inay yeelataa wax hadal qoraal oo kale oo wax tilmaamaya halka gas station ku yahay halka hudheelku yahay halka saligu yahay halka tareenku yahay meel kasta waxaad ka helaysaa waa GIS-ka runtii waxaana la shaacin doonaayo nasiib u yeelanaysaan magacyadii ama in la sheego addressing-kii xaafad nambarkii iyo guri nambarkii iyo sakad nambarkiiba waa idii diyaar oo waa shaaci doontaan hadii la hayda runtii qalabka noocaas oo kaliya waa cadow badan yahay in hareeraha ka taagnaataan oo siyaadkaysan baan idiga rajaynaynaa hadii la hayda waxyaabaha sidaa u wanaagsan way propaganda badan yihiin way dhib badan yihiin waayo sistemka wanaagsan cidna ma ogola runtii idinkuna way arki doontaan qalabkaasi waa mid aan soo kordhinay dawladda hoose in GIS-kaasina waa waxaan soo kordhinay waxyaabo fara badan oo dee hadalka waa la soo hambayaa kolle baayrkan u hambayn doonaa haddii aan waxqabadka saddexda ayloodaa kaga tago waa badan waxqabadka igu yee waxaanu sameynay iskuullo fara badan shan iyo afartan iskuul baanu qaar aan waxtarnay uu fadhiya wasiirka waxbarashadu yahay ayay ka koobayeen iyo qaar aan duwaabeen ku sameynay iyadoon xulid dhaweeyd oo ID-nkii la wareegnay waxyaabo fara badan bay dawladda hoose MCH aanu sameynay waxaasoo dhan dib u dhigi doonaa haddaanu yar wicdo iyadana xagga siyaasadda runtii intaan horta joogay labadii shay aan ilaabi karin intii aan maayir ku xigeenkaa sagaalka sannadood naxdin iyo farxadiba way soo martay
waxay igu naxdin badnayd ilaahay ha u naxariistay isagii intii umadda nabi maxamed bee maalintii anigoo markii horena la yidhi golaha aniga ugu yaraa waxaan ahaa maayir ku-xigeenka ugu yar golaha deegaanka maalintii 29 baan ahaa khibrad wanaagsanna waan haysto dhowr iyo toban sannaa markaa dowladda hoose joogay marka lagu daro 9 sannadood 23 sannadood baan joogay maanta inaan idusaabaan doonayay 1997 bishii shanaa shanteedii warqaddii laygu shaqaaleeyey ee uu qoray ilaahay u naxariistay cali xasan maxamuud oo xilligaa maayir ahaa cali aasid oo maalintaa laygu qoray karaani layga dhigay waa 24 sannadood oo khibrada ilaahay baan ugu mahadnaqayaa anigoo maanta 93 jira inaan haddana 24 sannadood oo khibrada haysto waa wax aad u weyn ilaahay agtiisa ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd welibana goolaha ugu yaraa ahaana maayir ku-xigeenka quraatee teeramkiisii dhammaystay aniga dee maayir kaa horana uu naga dhintay markii dambena cabdiraxmaan baanu doorannoo waa kaan wada dhammaysanay golihii iga horreeyay 3 maayir ku-xigeen bay marayeen maalinna mooshin layga ma keenin waa kaftan badanayo shaqada laakiin aad baan ugu adkay maalin xitaa xildhibaanadaydu waa kuwaas aynu ridna iskumay raacin dee ninin wax yar damaaciyo daaha dabadiisa meelaha ka yidhaha ku-xigeen baan rabaa wuu jirayaa laakiin inii soor fariisto yidhi maayir ku-xigeen baan rabaa wala yidhaa u jiray iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahaydba waayo ninka madaxdii waa inuu haas ka kaftamabee waa inuu gacantiisaa ilaaliyaa wuxuu seexayo ilaahayna wuuna ilaaliyey haddaba waxay igu naxdin badnayd anigoo laylahaa ina yar baatay maalintii aan noqday maayir ku-xigeenka haddana maayirkaygii muddo yar ina war injineer yuusuf farsame saciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiig isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood maayir iyo maayir ku-xigeeniyeen ka badanba ilaahayna ku ilaaliye meel khatarina aan seexin runtii maalintii haddana laygu yidhi intuu ilaahay igu adkeeyey telefoon nagu soo dhacay cabdiraxmaan buuha qofkii ugu horreeyey sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay horta markaasay igu naxdin badnay oo haddana maayirkii dhintay dee waa yar naxdin weyn runtii naxdintaasaa igu weyneyd waanu xallinay waanu is-eegnay rag baa la tashaday ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno cabdiraxmaana runtii waxaa dhacday taasi waxay ahayd naxdintii u weyneyd ee iga soo marta golaha farxaddii u weyneyd ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayo wallaahi waxay igu farxad badnaydyana maalintii madaxweynihii jamhuuriyadda guddoomiyihii xusbiga kulmiyaanu dhisaynay maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiya kale kaga badiyey ee layidhi muuse bixi baa madaxweynaha horta intaan maayir ku-xigeenka ah maalintaasaa igu farxad badnayd ilaa run baa sheegayaaye maalintii igu farxadda badnayd igama aha guul wadanimo wallaahi waa iga daacad maalintaasa igu farxad badnaydoo qof waliba wuxuu jecel yahay tacabkiisii inuu arko runtii maalintaasina maalintii igu farxadda badnayd baa maanta oo ay dowladdii hoose aan maanta naga dhammaatay horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annagiyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa laakiin waxba ma dhaanto oo horta dee maalin la weydoon hadlaya baan lahaa ninkii dunida loo diinaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaa ma hebelow waa dayrta baata horta dayrtii unbaa iga dambeeyaan tiina waxba ku tiigaali maayo 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya maayir ku-xigeenkii burco a yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi waan annagu furan mayne muuse biixiyo ina kaayin baanu barbar taagnaanayna taana halkaasaa ka cadaynaya maay maqlaysaan iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa nin ee waaweyne waddanka usoo halgamay runtii ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiina inaga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa dekadahana furay maanta ee aan maanta waxbaba doonayn inay waddankooda oo faraxsan arkaan raggaasaanu barbar taagnaanaynaa xusbigay labadaa nin furtaan kulmiyahoodaasaanu la weligood la joogaynaa haddii uu madaxweynuhu xil loo dhiibana waanu la joogaynaa haddaanu loo dhiibinna waa la joogaynaa taana waan caddaysanaya waxay noqotay ma ismaqlaynaa soo ismaqal ma jiraa haddii ay noqoto waxa kale warnimayo halka maalin la weydu waan dardaarmay waan baanay waxaan idhi waxaan ka soo jeedaa qoys 400 sannadoo talinaayey ab iyo abtiba sandalad baan ka soo jeedaa waxaan idhi war labadii inan ee baarlamaanka hala dhex gala baan idhi lama dhex gelin taladaydii may noqonin taladaydii lama qaadanin nin weyne waa kii taliya taladaydii ma arkay inay qaadanayaan nimankii mucaaridka ahaa waxaan leeyahay haddaba xusbiyadii innamadii urur ka soo xildhibaanadii soo baxay
labadii xusbi mucaarid way diideen inay idankii cabdirasaaqan ciyaan cabdirasaaqna ma waan arkaayo isla diid inuu qancaan umalaynayaa waa kaadee meelaha ka hadlayaba waxaa leeyahay xildhibaanka anigoo uu sharafiga mudayi xusbiyada mucaaridka waxaa leeyahay dee horta baashi waabay dhacaysaayo ilaahay baa la hubaayo kulli kulmiyuun baa la hubaaya inuu sooba noqone nin waliba ninkuu doonayuu hubaaya waxaa leeyahay ninkii faratoon ha la dhiso faratoon baa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya ku-xigeenkana ina kaa cabdinaasir baa noqonaya insha allahu tacaala baarlamanka waxaa leeyahay waar ha u xidhnaanina xusbiyada ha u xidhnaanina baashii waa la furayaaba hadhow toole waxa ku biiri doontaan unkii soo hadha sharcigaa idiin dhigay inaa kaa ku biirtaan uun ka soo hadha noqonaayo waxaan idin leeyahay ilaahay ka baqa ninkaa weyne sharafta la doorta ee faratoon wallaahi inaanan anigu arin iyo adduun waxba ka doonin waa nin qiimo badan waa nin weyno somalilandana war ninkaa doortaan idin leeyahay intaana waxaan kaga baxay tii faratoon waxaa leeyahay cabdikariin iyo maayirka cusub cabdikariin waxaad ku soo baxday iskoor fiican waxaad ku soo baxday 26,000 wanaag fara badan baad ku soo baxday hargeysi aad bay kuu soo dhoweysay runtii nin dhal mujaahida baatay isna nin fiicana ilaahay baa kuu qoray inaad ku soo baxdo kaama abinayo waan ogahay inaad dadaal badantay karti badantay waan ogahay inaad cabdikariin ow wax qaban karto waxaan kuu adiga ku leeyahay runtii sida wanaagsan iyo ixtiraamkaad u dhalatay golahaaga adigoo wuxuu hurgeljiruu gudinta halku ka goynaya garanaya ayuu haddana yidhaha xaggeen ka gooyaa golahaaga iyo ku-xigeenkaaga hayso ku-xigeennada cuqdeed yar baa ku dhacdo anigu waa ka dawrobiyey hadduu cabaarku yar waayo uu dawaqayaa wuxuu soranayaa maayirkii muxuu talow kala jiraay runtii ku-xigeenkaaga iyo golahaaga hayso khadar masaajidkaan isku barannay waa inan fiican reer calimataajka calimataan baan isku ahayn nin aan ka dee isaguna maaha runtii waa nin aad u wanaagsan oo wadaada cabdikariin waxaa ka codsanayaa nasiibka idin siiyey maayir iyo maayir ku-xigeen inaad 17 nin u noqotaan rag idiga fiican baa ku jira rag wanaagsan baa ku jira nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeengareeyey inuu maayir noqonaayo ula hadla oo u ixtiraama rag oo dhan waxa deeqa ixtiraam ixtiraamkana adigu weliba cabdikariin ahaan waad u dhalatay ixtiraamay innamada oo nin kasta ixtiraan fikirka khaldana xildhibaanku kuula yimaado dadkaa kula hor hadlin gaar ula foqo waxaad tiraa xildhibaan waxaas wey khaldayin iga daa walaal runtii waxaa leeyahay xildhibaanadana waa reedhaa dee rididdaa ku degdegina haddii maalin dhowey toolo la yidhi way furan tahay oo berigii hore arrimaha gudaha joojin jirtay ridida iminkase arrimihii guduhu way furtay maaha macnaheedu dee markaba cabdikariin iyo rida waa ninkani 26 buu ku joogaaye dadkaa isku dhixila waxaan idin leeyahay aadaa u ridina iska joogaan iminkana soomaalilan oo dhan annaga waxaa nala dhammaystay xilmaahiradii marna la wada doortay waa iska dhaqan wanaagsan oo la bartay haddii cabdikariin iyo khadar wanaagsanaadaan idinkaba waan idin ogay oo rag wanaagsan oo mutacallimiin aad tiin oo ridamaysaan had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa dagaalku isku shaandhaynta u horreysay guddiyada kelmaddan kaga baxaya weeye taana cabdikariin oo ka fiirso dee iminka dhulkii waaba lagaa xidho taa maasha allah gudubteedu way kaa biirto oo waxa ugu xun guddida ishantaad ka dhigato ee golaha inta kale kugu colaadinaya tiina ma jirto iminka waa kaa dhulkii la yar joojiyeba waa iska furan doontaan hal mid baan golo ahaan idin dardaaraya waxa cabdikariin oo wada shaqaysaan wasaaradda adiga iyo golahaagu hawlaha guud dhulkaa ka wada shaqaysaan haddaa wax iska diidaan wasaaradda ganacsiga liisamadaa ka wada shaqaysaan wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaraddaa u maraysaan dhammaan dawladda oo dhan waxaan idin leeyahay wasaaradaha isku dhacdaan ama xildhibaanadaada isku dhacaan tv-ga waxba isu marinina wara qoraal isu qora maxamed kaahin u taga wasaaraddiina arrimaha gudaha u taga haddii ganacsiga laysamaysu qabsataan iyaga u taga baro saabkiinni baa jooga jaamaca jaxmed oo nin aad u wanaagsana halkaa mara oo wasaarad kasta waxa iskaga qabsataan wasaaraddiinna mara waa isku dhici doontaano waan ogo laakiin yaanay tv noqonin saddexdii bilood u horreeyaan isku dhici jirin oo mar dambe kamarad iskumaan dhaadhicin anagu dawladda runtii waxaan kaga baxayaa xoogayaha idinla joogaana waa nin wanaagsan runtii mushaarooyin fara badan buu markiiba bixiyey aad yacni waa nin daacada si fiican inay cabdikariin iyo wada shaqayn doontaan khadar iyo golahaba xoogayee goolii xoogayaha tahay raggaas sidaad noola shaqaysay si ka wanaagsanba inaad ula shaqayso waxaan halkan ka caddaynayaa kamaradaha hortooda iyo dadweynahaba 24 sannadood ee khibradda ahaa iyada aan lahaa waxaan ballan ku qaadayaa inaan cabdikariin iyo khadar iyo golahaba si daacadnimo loo wanaagsan aan u barbar istaagi doono haddaan xil qabti iyo haddaana qabanba inaan talada wanaagsan ee walaaltinimada leh ee waayeelnimada leh waayeelku waa caqliga maa haddaada talada leh waan la barbar istaagi doonaa haddii ilaahay dhaa si niyadaan u soo dhoweyn doonaa waxaan kaga baxayaa nin baa yidhi waxaan kaga baxayaa
nin baa yidhi arkay in madaxo meel ka degayo nin kaloo madaxa leh waan ku burburistaagi doonaayo si fiican baa wax kuula qaban doonaa tala fiican baa ku siin wuxuu yidhi isagu intuu meesha joogay mutaladaa fiican wax ku qabto maaha inta arriku waxa weeye arriku intaad meesha joogtay wixii aad qabatayna qabatay wixii kaa dhinaayaad doonaysay inaad qabatay iyo hiigsigaagii ayaad horta qofka siinaysaa midna maanta waa idinka shaahil saaraya wallaahi qofku markuu soo gaadho meelahan aan taagannahay marka lagu doorto markaad wasiir weynoo shaash la noqoto sidaa maxamed markaad maayire noqoto waxaa kaa baxaysa xumaantaba sidii nebi maxamed calayhi salatu wasalaam magaranaysaa malaga loo soo diray xumaa looga siibay xumahoo dhan baa kaa baxayo cuqdad iyo qurun iyo qofkan ku xumeeyiyo wax un u sheegiyo wallaahi way kaa baxaysaa soomaalilan ha noolaato ha noolaato allaahu akbar allaahu akbar.